geelay gu shan buu ahaa gacantayda labaa ku jira saddexna way iga qadmeen gabadhna waan jecelaho inaa guursadaan raba tani googaalaysi iyo ma aha garan waa gebi ka baxay waa gardarro garab haysato gartuna gelin kana baxay waa hobolka geyiga oo soo saaray heystii in badan la sugay taasoo muran badan dhalin doonta balse taabanaysa xaqiiqda dhabta uu maanta ku sugan yahay geyiga soomaalidu leedahay ee bariga iyo geeska afrika gabadhu hadalka ay tiriya su'aashu garashay rabtaa jacaylkuna wuu gubay baadida aan goobayana markaan raadkeeda guro gidaar baa isoo celshee gobay ila taliyo sidee baa uga gudba waa murtidii abwaankii weynaa ee maxamed cabdoosh laxanka waxaa ku laray alfanaan deeq deeg muusigana waa alustaad mawliid xasan faarax codka waa hobolka geyiga alfanaan xariir axmed waa cabdi askar oo idiin leh tani tala uma baahnee waa tolaayay geelahigu shan buu ahaa gacantayda laba ku jira saddexna way iga gaadmeen gabadhna waan jecelaho inaan guursadaan raba geelahigu shan buu ahaa gacantayda laba ku jira saddexna way iga gaadmeen gabadhna waan jecelaho inaan guursadaan raba You never get bored with Kamadai Films. Asawe marka la galay go'anki waxay i tiri gacmaha iyo madaxa iyo lugaha ebe kugu galaday gortaad isku gaysid baad mi guursan kartaa aniga Asawe marka la galay go'ankay waxay i tiri gacmaha iyo madaxa iyo lugaha ebe kugu galaday gortaad isku gaysid baad mi guursan kartaa aniga gabadhu gabadhu hadalkay tiriyo su'aashu garashay rabtaa jacaylkuna uu gubaye abadida aan goobayana markaan raadkeeda guro gidaar baa isoo ceshee gobay ila taliya oo sideebaan uga gudba gabadhu hadalkay tiriyo su'aashu garashay rabtaa jacaylkuna uu gubaye abadida aan goobayana markaan raadkeeda guro gidaar baa isoo ceshee gobay ila taliya oo sideebaan uga gudba You never get bored with Kamadai Films. yadiyo jacaylkan i galay u qabo xusuusteeda kama gamo inaan guri wadaagna iyo rajan ugu culaynaya ayatan gacalto yadiyo jacaylkan i galay u qabo xusuusteeda kama gamo inaan guri wadaagna iyo rajan ugu culaynaya badidu goobtay jirtiyo haybadadii ma gees maarideen rag baa xerakaystaa
gelaygi waxa hantiyay dardar garab haysato dartuna galin kana baxay badidu goobtay tirtiyo haybadadii ma gees maarine rag baa xeragaysta gelaygii waxaa hantiyay dardar garab haysato dartuna galin kana baxay gabadhu gabadhu hadalkay tidhiyo su'aashu garashay rabtaa jacayl kuna uu gubaye abadida aan goobayana markaan raadkeeda guro gidaar baa isoo ceshee goobay ila taliya sideeba sideeba sidee baan uga gudbaa gabadhu gabadhu hadalkay tidhiyo su'aashu garashay rabtaa jacayl kuna uu gubaye badida aan goobayana markaan raadkeeda guro gidaar baa isoo ceshee goobay ila taliya sideeba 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 uga gudbaa Get connected with Cabaret Films and subscribe today.